halkan aad u jeedaan waa goobta kaliya ee lagu keydinayo sawirada noocyada kala duwan laakiin qaabkii lagu keydiyo sheekadaas hore ayaa u soo sheekaysanay laakiin su'aal waa hadii ka hor taleefka uu qof soo qabsaday kadibna uu galo qaybta keydka sawirada ee loo yaqaan Google Photos wuxuu heli karaa qofka soo maahan sawiradii oo dhan oo meesha wadayaal soo maahan laakiin muuqaalkan waxaan kuu tustoonaa hab yar oo fudud aad ku qarsan karto dhammaan sawirada kugu jira Google Photos-ka iyadoo cidna aan arkin kaba sii darane Google Photos-ka sawirada ku keydsan mid walba aad u baahan tahay ayaa qarsan doonta hadhowbeetana qofna ma arki doono muuqaalkan ayaan kuu tusi doonaa qaabka ugu fudud ee aad ku qarsan karto sawirada kugu jira Google Photos-kaaga adigoo isticmaalaya farsamo yar oo aad u fudud ila daba hadaba qaabka qarsan leh habyal saw samaysay marka koobad play store ka tag kadibna google photos ka inuu update yahay iska hubi marka intaas hubisa kadib waxa xiga ay aad sameeyayso waxay tahay si fudud tag qaybta google photos kaaga sawirka aad rabto inaad qariso gacanta ku qabo tusaale sawirkan ayaan rabaa inaan qariyo geeska u wad kadibna ku dhufo meesha ay ku qoran tahay move to locked folder kadibna move taabo sawirkaas halkan uu ka dhex bixi doonaa qaabkaas ayuu ku xirmi doonaa si la mid ah sawir kale ayaan doorneyna marka la ayaan leena move to locked kadibna move sawirkaas wuxuu ka dhex bixi doonaa listiga google photos ka oo qof kasta uu arki karo waa su'aal saa soo saari kara aniga way fududahay marka aad doonayso inaad dib u soo saarato tag qaybta search-ga halka kor ku taabo kadibna ku qor lock waxa ku soo bixi doonto locked folder kadibna ku dhufo baas sawirka iyo ku yidi doonaa taleefankaaga ee geli kadibna sawirada aan soo xareysanay waa kuwan sawiradan aad u jeedid waa kuwa aan soo xareysanay haddii aad sawirada inaad dib u bixiso oo banaanka u dhigto waa dooranaysaa mid walba kadibna move ayaa taabanaysaa oo adoon delete marka aad taabato move macnaheedu waxa waaye dib ayaa loogu celin doonaa google photos-ka laakiin haddii aad delete taabto dib looguma celin doono oo hawada ayaa loo diri doonaa halkaas aan su'aal idin ka dhex weydiiyey waxa la deleeday xaggee aadaan qaybta commenti ku soqor qofka guuleysta lacag ayuu heli doonaa move ayaan leeyahay dib ayaa loogu celin doonaa meesha aan ka keenay laakiin waa su'aalay haddii aan shay daleedo xagguu aadayaa su'aashaas waa muhiim bal isku day adiga inaad qaybta commenti ku soo jawaabto farsamadaanna waa ku muhiim waxaa is leeyahay laga bilaabo hadda waxaad awood u yeelan doontaa in aad qarsato sawiradaas si aysan asxaabtaada u arkin marka ay ku jiraan keydka google photos ogsoonowna in Google Photos-ka uu hadda laga bilaabo uu yahay mid hore ka buuxsamayo maadaama fursadda keydka lagu siiyo ee bilaashka ah ay aad u kooban tahay kumaasan daawashada muuqaalkaas marka la ayaan ka sheekaysan doonaa ballaarinta iyo maskaxda sida loo ballaariyo waxaan is leeyahay farsamada saaxiibo badan ayaa ka faa'iidi doona ee gaarsiisa uga faa'iida